كان واسيتي وحنا هاي عبد الشكور شاشا كسر نواذا ورك الدنيا اي تي فيجا قد بدا عكم اقلي دونتانا وحاقيب كان نقن دونا هدي ربيجا اواد له وسامحه رئيس الوزراء حكومة الفدرال كصوماليا والله بكم اذا قلوه يسا وزيرا ذا اسكو بدلي طلال كان عذر كوفيد سغال يطمن والله بقل او كل الروح لو بطلق لي إلا قد اويو اي الله كان يدالك الجينها بنتلان وحاي محابيس برعد بدل نمو وحكوناك وريجيسي وزير كعدالة حكومة الفدرال كصوماليا وحانا مر لبار لغو حابيس دونا مقدشو سعوديقا وحاو قارتا كجر يقار كمد ميليتاري جيسا سودان إثيوبيا يا مصرنا وحي ولي اسكو فهمي لأيهين بيحرين كان وبيغا ناين وررك عيارها يا وررك له اياتكو داوان دونتان وديار جروبا وركي ودا ميستران رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية أيال لبك ميداه قوله يسا وزيرتها اسكو بدلي وحنا مركي وسميه اسكو شاندين تن كوبان ورباهين تلاها اللي وزيرك وزارتها ورفافين تا حكومة فدرالك الصومالية كاس او شرحاتك بحيي لبدا وزير أهل اسكو بدلي لقا بلابو تاريخ تمانتا مداني تران أحمد فارح وحلو مقعابي وزيرك وزارتها قاديدك إيا دولست هودا يا حكومة جمهورية فدرالك الصومالية مدني محمد عبد الله الصلاط عمر وحلو مقعابي وزيرك وزارتها شقضة إيا أرمها بلشدة يا جمهورية فدرالك الصومالية وزيرة عصب إيا قاديدك إيا شقضة وحلو فرية إني سيدة أقول أخصاها بطن ولك الوريق عن حلك دوران أيام مركي سيهور الجوغي وزارة الشقادة يارمها بلشدة حكومة فدرالك الصومالية أمار أيها لقو بدلي وإسنا جوغي وزارة قاديدك يدو لستها وذا دبعا لما داس وزير أيها اللي سوكر بدلي وحينا نقول إيسا إسكو شاندين تيقول رئيسي الرئيس الوزارة محمد حسين روبلا وصمايو تاني مركي ومقعابي قول إيسا وزيرة حلقة شقينا يا طلاب كوفيد سغال يا طبعا واي فرصه ما يسيد دولده تشاينها ايا لا سو غارسيه سوماليا 200 او كن او روح او سومالي اه ايا لوغو تلغلاي ان طلابكن اي قاطان اذن عاد ايربورتي مقدشو ايا لغا سو دجيي وزيرك وزارده عافيمات كحكومه فدرالك سوماليا مرو فوسيو ايا شرحات كبينهيسا داودن طلابك اه اي لغا كيناي دلك تشاينها ايا لا سو غارسيه لوغو ديقو 200 او كن او talaalka chinese ka sinopharm oo sinopharm safiirka aad iyo aad u mahadsan yahay runtii waxa waaye waa dawladdi ugu horeysay oo noogu deeqday dawlad ahaan waxa ka horeeyay talaal kale oo dawlado kale deeqeen oo soo tagay oo covax ah talaalkan waa talaalkii ku soo xigay oo dawlad china ay soomaaliya ugu deeqday fawziya abi karaya ahayd oo ka warramaysay talaalka covid 19 oo china lagu farsameeyay markii ugu horeysana soomaaliya la keenay horay talaal kale ayaa loo keenay kaas oo hadal hayn badan in alisay inkasta oo lagu talaalayo qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed isla markaasina gobolada dalka la geeyay xaalad bini aadan oo daran ayay wajahayaan dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe qaar ka mid ah dadka soo barakacay tuulooyinka Mukideere ayaa waxa ay soo deegaansadeen gudaha degmada Balcad iyagu oo halkaas barakacayaal ku ah mid ka mid ah dadkii soo barakacay oo huwan xijaab dumar ay leedahay ayaa sheegay in wax ay cunaan oo ay dhunta mariyaan iska daaya xitaa ay la yihiin wax ay ka galaan dhaxanta iyo qoraxda daran ee ka jirta halkaas walaalka waxaan nahay ee gargaar wan oo soo barakacay ee xabataanka barageeda maqaar Cares waxa u baahanahay in oo lagu soo gaarsiiyo rowanuuday hada dhara hugsana mahasta jalaal biib naag islaame soo siisi waa hadan hugsanahay waxay saa dhaxantayaas waayaa buu haysa soon waan haya waxaan ku gadan mahaysano ilaahay anfur waxaan ku afurna mahaysano dalkayna waa ka soo tagni walaalyaal waxaan rabnaa inaan laga soo gaaro ee bacriya dhola keeno buushashka waa naga halaween wixii oo nool soo sadaqaysta waa dhamaadeen ebelkiiba muslimaan uu soo sadaqaystay waxuu ka mid ahaa dadka soo barakacay tuulooyinka Mukideere iyo Yaaqle oo fatahadaha wabiga Shabeelle ay ka soo barakiciyeen isaga iyo qoysas kale oo badan ayaa ku dhibaataysan degmada Balcad iyo qayb ka mid ah
deganada heer shabeelle kuwaas oo ay saameeyeen fatahaadaha wabiga shabeelle iminkana aynu aadna muqdisho muddooyinkii dambe waxaa muran uu ka taagnaa habka loo macaamilayo ganacsatada keensanaysa qaadka lagu iibiyo dalka soomaaliya waxaana aad mooday in ay cid gaara u xiran tahay inkasta oo markii ugu horreysay dowladda soomaaliya ay arrinkaasi ka hadashay axmed macalin xasan oo ah maareeyaha dulista rayidka dowladda soomaaliya ayaa sheegay in aanu jirin cid gaar ah oo ay u xiran tahay ka ganacsiga qaadka waxaase uu sheegay in diyaaradaha dalka keenaya ay maraan shuruuc gooni ah oo loo baahan yahay in laga hubiyo ganacsigu waa xor qofka u xiran yahay ma jiro hay-adda duulista ayaana ah hay-adda ugu dambeysa ee fasaxa diyuuradaha bixisa iyadii anoo magaceeda maanta ku hadlaya waxaan idiin caddaynayaa muwaadin kasta oo soomaaliyeed oo waxyaabahaas bidqabka sharafta waddanka oo naga dhexaysa ku xiran soo buuxiya inuu si sahlan u heli karo fasaxa dayuurad inuu uga keensado jaad magaalada dirdhaba ama waddanka ethoobiya uuna ku keeno waddanka soomaaliya axmed macalin xasan maareeyaha hay-adda duulista rayidka dowladda soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka warramayay sida ganacsatada qaadka doonaysa inay ka ganacsato ay ula macaamili karaan garoonka diyaaradaha ee aadan cabdulle cismaan ama garoomada dalka ku yaalla guud ahaan qaramada midoobay ayaa mar kale ku celisay in heshiis waara laga gaaro arrinta doorashooyinka dalka oo aad moodo in maalinba maalinta ka dambaysa ay cagaha la sii gelayso meel foolxun waxaana qoraal ay si wada jira u soo saareen midowda afrika midowda yurub urur goboleedka igad iyo qaramada midoobay lagu sheegay in aan marnaba la aqbali doonin in lagu kala tago shir lagu ballamay inuu muqdisho ka dhaco kaas oo looga xaajoonayo xaaladda doorashooyinka dalka soomaaliya waxaana ay ku celceliyeen oo ay ku celceliyeen in dowladda soomaaliya ay ka shaqayso in dalkan ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay dhinaca kalena waxa ay musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada uga digeen wax kasta oo lagu carqaladayn karo arrimaha doorashooyinka dalka iminkana aynu eegno dhabbe 9 kilomitir dhirkiisa uu dhan yahay oo isku xira jawhar iyo muqdisho oo ay ka taagneed xaalad burbur iyo amni darro isu heshaday oo gaadiidka isaga kala goosha ay ugu yaraan u soconayaan 5 saac wax ka badan ayaa dhismaheedii la bilaabay dowladda qatar ayaa fulinaysa dhismaha waddadan waxaana horay dhowr mar oo hore laysku dayay in la bilaabo ku imaanayay caqabado in ay waddadani dhismi weyso sababa haddaba wixii ugu badnaa ee waddadan ay dhismi weysay oo ahayd amniga ayaad moodaa in hadda ay meesha ka baxday ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee haramcadka loo yaqaano ee ka tirsan booliska soomaaliya ayaa la wareegay gacan ku haynta waddada isku xirta jawhar iyo muqdisho oo dhismaheedii hadda uu bilowday waxayse dadka qaar isweydiinayaan maxay tahay ahmiyadda waddadani ay leedahay cabdullaahi xambale sheekh axmed oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmada balcad ayaa si toosa ugu jira qadka isaga oo muqdisho jooga ugu horreyn guddoomiye haddii aadna maqlayso bal maxay tahay ahmiyadda waddadan ay leedahay dhismaheeda waa idiin salaamayaa dhammaan shaqaalaha ay ka howlgala warbaahinta dhismahan waxa weeye dabcan muhiimad weyn ayay u leedahay gaar ah marka laga hadlayo dhismaha laami xumida ka jirtay deegaanada hirshabeelle laakiin hadda waxa weeye dabcan wax lagu farxo waaye in lasoo bilaabo aniga waxaan ka mid ah dadka soo dhaweynayo ku faraxsan dabcan waa gartay gaadiidka ka shaqeeya waddada isku xirtay jawhar iyo muqdisho waxay dadku ka qaadaan lacaga aada u fara badan iyagoo u sababaynaya burburka waddada biyaha webiga fatahaadiisa oo mararka qaar saameeya wareeg la maro iyo xaalado kale oo ammaanka ku saabsan maxay ka bedeli kartaa dhismaha waddadan waa maadsan tahay shaasha wax badanay ka bedeli kartaa sida tusaale kale hadda gaadiidka loo raaco sidaad la socotidba muqdisho iyo jawhar oo kale qiimahooda aada ayay u sarreeyaan laakiin haddii waddada mar la dhiso muqdisho iyo jawhar dabcan waxaad moodaaba amba u malaynaysaa inay kasoo jabayaan qiimaha waxaa laga yaabaa in discount dadka loo sameeyo
وايو إن هذا قيمها إن جديد كلو راعه that's why سرقوا كعنا يا وحيتها إن بربر ككويم تودده إن جوهر إلا إمقدشو أو 60 كيلومتر إشاشايو إن وحا أسعون إيسا إن مدو أفر ساعة أما شان ساعة الغياب إن وددا كودا حجرتد لكن مركي الله رسو على الغياب إن مقدشو إن لو سعودو إن المقدشو قلبت مانتا كسو قراعاتو عاوة أما قلبتا إن كقديسو إن جوهر ساسا نقوان إيسا مركي الله رسو ميمد ويني أولا يدها مركي الله رسو وددو وانقر تقدومي إن أرمكو سابسان أمان كأي مدو حان ابناي een idamada sida gaarka u tababaran ee xaram cad ayaa lagu wareejiyay xilligan ma islaadahay way ku filayeen amaanka wadadan wayna suuragalaysa in isbahaadu si nabad ah ay ku dhaco shaasha waa sida la socotayba een dabcan een horey een caqabadaha jiray waxay ahaayeen een wadada amnigeeda dadka een ka shaqeynaya wadada in amnigooda la xaqiijiyo la sugo waa muhiim لكن hadda in dawladda Soomaaliya iyo dawladda Hirshabeel oo iskaashaday waxaa lagu talagalay ciidamo markaasii haram cad iyo duufaan oo ay sugayaan amniga ee waxa ani ahaan aaminsanahay in wadadaasi dhismaheeda ee sida uu dhaqsiyaha badan loo qaban doono ani ahaan aaminsanahay waayo waxaan u aaminsanahay ay tahay in wadada hadii mar ee amnigeeda ciidamo ay sugayaan dadka dhisayo ee amaankooda la xaqiijinayo waa ku dhiragalanaya ku dhirahaan inay sii wadaan laakin hadiisan ay ciidan jirin waxa laga yaab in ay carqaladeeyaan nimankan shabaabka ee ka soo horjeeda nabada dadka Cabdulla Axmed Sheekh Axmed gudoomiye ku xigeenkii hore ee arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeelada Dhexe oo ka warramayay faa'iidada ay wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho u leedahay dhismaha dadka deegaanka ayuu kaasi ahaa wali waxaad naga daawanaysaan warbaahinta City warka dunida ayaadna daawanaysaan iminkana bal aynu eegno warka dibadda waxa isfaham waa ku soo dhamaaday iyo fashil wada hadal u dhaxayay dawladaha Masar, Ethiopia iyo Sudan kaas oo ku saabsan in biixraanka dawladda Ethiopia ay ka sameysanayso wabiga Nile ee dalkeeda kaas oo ay ugu talagashay in markaas ay ka dhaliso layrar wada hadaladan oo ka socday magaalada Kinshasa ee dalka Congo ayaa noqday mid ay isku fahmi waayaan dawladaha Ethiopia, Masar iyo Sudan waxaana wali soconaya wada xaajoodyo lagu doonayo in xal waara looga gaaro Ethiopia ayaa ku adkaysanaysa in biixreenkaasi ay fulinayso inkasta oo aan la garan doonin ama aan la qiyaasi karin sida uu xal noqonayo dadka qaar ee odorsa arrimaha Afrika ayaa sheegaya in wabigan uu dhalin karo khatar dhinaca ammaanka ah oo ku saabsan wadamada wabiga Niilka uu maro aad moodo inay isku farisaari karaan marka loo eego Ethiopia iyo Masar Masar waxa ay wabiga Niil uu yahay wax kasta oo waxa uu ku xiran yahay noloshooda guud waa halka waana biyaha kaliya oo ay heli karaan Ethiopia waxay doonaysaa in ay markaas ka sameeyso layrar taas oo dhalin karta in biyo yari ay ku dhacdo Masar Saudiigana waxa uu qorta ka gooyay saddex ka mid ah militarygiisa. Waxa lagu eedeeyay saddexdan ruux ee qorta laga gooyay in ay markaas sameeyeen qiyaano qaran. Waxay ka tirsanaayeen militaryga dalka Saudi Arabia. Wasaaradda gaashaandhiga dalka Saudi Arabia ayaa sheegtay in dad saddexdan ruux ee ka tirsanaa militaryga dalka Saudi Arabia ee qorta laga gooyay ama la daldalayba ay ahaayeen kuwa ka galay Saudi Arabia dambi aad halis u ah oo dhaawacaya boqortooyada Saudi Arabia inkasta oo aan la sheegin ama aan la shaacin nooca dambiga oo ay galeen waxana dilkan uu iimaanaya xilli dawladda Saudi Arabia ama boqortooyada Saudi Arabia ay dagaal kula jirto xoojinta dalka Yemen oo aad moodo inay Saudiya ku xugroon tahay ciyaaraha hadii aynu eegnana la liigaha waxa wada ciyaaray Barcelona iyo Real Madrid laba iyo hal ayay ku badisay kooxda Real Barca ayaana dhigaha looga jafay Premier League-na waa la wada ciyaaray Man City gurigeeda ayaa laba iyo hal dhigaha waxa ay uga jaftay Leeds United oo guusha ay ku raacday markaasii sidoo kale ciyaaraha la filayo dhinac kale hadii aynu eegno ciyaaraha la filayo caawa in la wada dheelo waxaa ka mid ah
ee Premier League Tottenham iyo Manchester United ayaa wada ciyaari doona caawa hadii ee baa awooda uu ogolaado sidoo kale waxa wada dheeli doona Sheffield United iyo Arsenal waxaana sidoo kale la liigaha iyagana ciyaari doona Real Betis iyo Atletico Madrid gudahaana warka dunida intaas ayaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo fiidnimadan waxa idin la socodsiinaya aniga oo shaashaha waxaad ka daawanaysaan warbaahinta City tan intii lagu kulmi doono warkan warxiga waxaan idin kaga tagayna warsan warsan iyo warsan wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.